أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما هذه الله يبارك سبحانه وتعالى يقدري إن صوف الاستوب بيش كيجي إن هل كانوا حنسيقار وقسلام يا لما ندتك إن إسلام كا ملول بيد دوية دي كتشوغان. ثانيا وحن سلامي علماء دا قيمة بدن شرف بدن امد دا اتاقن هبين يا مالين اني قارسيان حقا قارهان شيخ النقالقا الشيخ ونان آدن سيرو. ثانيا شيخ اللباد الشيخ ونان البربراوي يو شيخ السدحاد إن شيخ آدم سن عليه إله إذن دور سبحانه وتعالى إن أمضى واحد قدرت أن إن مل قالية أما واحدين إن ونه إن أمضى إن ما أنت جيجا كأبتر ستة إن حان مر مر لبعض يمر سد حد يمر على ترين كريم إن إذا كم هذا نقيا صدقي ما هبدا إن نصه تلومتين أما آدم وش يكتر علم جا إله إذن بري إن نورة تلومتين حقا أما وحان مرتي إن أن جرنين أما نجا قلدن إن أرجع إسقى أول ليال إن وحنا نتكلم يا هاي الله يديك جزيو إن وحنا جايشين وحول بمني ونك سندن أرجع إسقنا إن الله يديك أبل مريو وحنا سيجارة يسي أن إمارتي لسوكو بكرين إن وما هذا نقيا شيخ نقالي جاء أد أنوج الله هاي أما أنوج حنا هاي سيروين كيسة شيخنا الأذن سيرة حكول يا شيخ إلهي حكو دورو علم غانا الله حكو حفديو وانا كاغا كاغا دانا يا ترول بو سو جديسو وحاوي إلهي سبحانه وتعالى حكو دورو إن بدن ما كنت هنا عشرة دادا أما أن شاء الله إن أمكسو غارو وليبا أن أوتصدي مركاني مدين ليكا جيو سيان وحي تراح أما مارتي أن كاغا قاتو لك إلهي ما قدرين قير بدلنا الله ينسي ولا ليال أنو إلهي سبحانه وتعالى بانو إن بنو قدري شقادنا إن قبلنا إن ما هي إن ندتك السحرة أما أمدى إن بادل يو مارتكو الحوضة إن لكن إن شقادة أم بال إيدي إلهي سبحانه وتعالى مارت إجو إلهامي ما نا إن وكيل كا ندتك إلهي الحدودة إن أرنك أم ودنا وحوي ولا ليال ما هي مد إن بروفيسر أما جامعة وصبحي رقيد النبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي سيدان ودعونا هاي هدي أي صلاحين إن شركي إن مارتي بنانتاي إن أنه كدورينا إن أمد مارت مانتا ورعيال إن قفك أنفعي كرائن ولانك أنفعو إن حقنا وحدو اللي دينا نصحدان حيالي لي إذن كان نقع إلبي بدن أنه قوان دولما دي لهي عابودي سين عرب كيننا وحن خير جيننا غير إيو وحوة ناكسن إن وحنا كوقنا عصان هاي سيدان نصحدين النوتوس سين إن شاء الله إنك ما تجنين إن إلهي ما نقوم هذا الناس سبحانه وتعالى نك نوصل لحمر يعرب كنا إن بدن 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 خير إن إنك استعد وروح بدن الله يسيش رعاه يقبتو بفكر ولا لك عدو قلدين هاي إن عدو يرتو ترى عدو حني وغلط كتشو كدو كهديدو ده وحق بدو لا ده إن عد أما ميديا هنقطو أما ملك لا هنقطو وحدو أنت عدو شكتو لكن إن حكم كا قف كاني إن لغوت المامو إن يهاي قف صحيرة وأرى هذا قطر ويان مركا ولا ليال إن أركن ساكن أصف رز الجماعة وحن سيجارة إن وجود بيني ولمدة النقيمة بدن إله سبحانه وتعالى ومدى أكو أنفعي مر يمرر يمرر على ترين كرين إن حوي حن رالك الناي إن هذا حن راس حدان إن شقادنا ما أنتوا مدوا يبهن تعدد كي شيادين بقى قارب نقطي وحاء سميننا أما فران قبلنا أما وحنا يقال دمن إن ضرورا وأرجني إن إذا كان الصحيح حق بنقول لذين إن أنا تلممتن تهدان دينه ومدوا لما نأركيسا إن لكن هل نين أو إيمد أما إيري إن هرجع علماء خير كبدن إشرفته بدن إزجا إلهي سيو سبحانه وتعالى مر كان أركو أولي بقى إن حقيقة إن شقادنا صيروا وأنا أقول لك أن الله يبارك على علماء الصومالية إن إسكت أنا المهيئة كنت حن حاسس كي كنت حن إن
waxaanu tamanaynaa in ilaahay subxaana watacaala awlaadeena saasoo kale ka dhigo sheekha qiimaha badan ee sharafta badan. Marka hadalka qofka ee la yiraahdana waxa weeyaan waa laga fiican yahay in qofka uu kusoo duulo. In waa la yiri 10 sano shaqadan waday, maaha maanta ma bilaabin. Halkana waxa ay keenay dadku iman jireen, meeshan joogay iman jireen, dee inaan maaragtay waana dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dhiiggaygii, dee inaan insha allahu tacaala u kaalmayo, maadaama maanta walaalayaal xaqiiqatan magaaladan Hargeysa aad iyo aad dadka loo sixray oo awlaadda lagu wadanayo, inaan dee qur-aanka ilaahay ku kaalmayo ayaa aan istusay. Idi kale walaalayaal, maaragtay annaga xaqa naga mudan, ilaahay diinkiisaad barateen, sharaf leh baa tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin dhowro. Waxaan ku qaldannaa idan naga saxaysan ka sugeyno idinka weyaan walaalayaal, laakiin maanta ummaddii way dhibaataysan tahay. Xaqiiqatan qur-aan bay dadku maanta doonayaan in loogu kaalmeeyo. Waad arkaysaan walaalayaal, ummaddii maanta cadowga shaydaanka ibliiska iyo kuwii la shaqaysanay insigaa ayaa dadkii weeraray. Dhibaato aad u fara badan baana ku dhacday. Waxaan anagu shaqadana hunguri kama raadino, oo ummadda iyadoon baan dib ugu kaalmeynaa wixii ilaahay subxaana watacaala uu kasoo qaado. Intaana haysanaan nagu filan, waxa weeye amri aan ku dhamaysan doono ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey inaan wax wanaajiyo un baan jeclahay. Waxay iga khaldameynaa ilaahay subxaana watacaala ayaan dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, qofka qaldan nabiga sallallahu calayhi wasallam intuu istaago masaajidka kama eebayn jirin, hadduu eebaysan yahay xataa wuu eeb garan jiray nabiga sallallahu calayhi wasallam. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan ha idin dhowro. Cadowga insiga jinnigana allah idinka xifdiyo. Waxaan u sheegayaa culimmada ay saxday, meediyaha iga soo saxday, waa idin kaga mahadnaqaya walaal, waa kaga mahadnaqaya Barbaraawi, saasoo kale sheekh Barbaraawi waa kaga mahadnaqaya, sheekhoon aadan siira adna waa kaga mahadnaqaya. Waxaanu mahadnaqayaa walaalkayga qiimaha badan, aan oran karay xataa marna waa caruurtayda abtigood. Ninka la rabay in usoo horumaro oo wax ii sheego ama saxo ay ahayd aadan sunay. Waxaan leeyahay sheeguna khayr badan allah ku siiyo, xaq baan isku leenahay. Ninka la rabo inuu dadka usoo horumaro oo dee waxa weeye isaxo adigu ahaa, laakiin inaad tiraahdo dalka laga saaro wax qurux badan ma aha. Dalkana dee wax badan baan ku leeyahay. Marka si gaar ah iyo si guud ahaanba walaalayaal, yaa mashaaikhuna waa idin mahadnaqayaa. Arrinkana ilaahay baa igu maaratay subxaana watacaala ii dooray. Wana dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dhul fadl acdiim. Beri baan ka ahay inaan maaratay ahay sixroole ama nin ummadda dhibaato u geysanaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaana shahiidka ah. Sheekhna qiimaha badan waxa weeyaan waxaa kamid ahaa boosaaso ayaana wareysanay, oo saasoo kale boosaaso waxaan joogay 10 sano shaqadan ka waday. Haddii aad culamo ka wareysatay nin ii yimid oo yiri waxaan waa qalad, bal soo weydiiye ma jiraan. Waxaan iyagaana maaragtay naga cilmi badan, iyagaana la weydiinayaa qiyaamaha, waxaan anagu jaahiliina aan qaladnay. Marka walaal allah idin dhowro, waxaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahdeen. Waxaan la hadlay dadka meelaha ilaajada ay u furan yihiin. ilaahay subxaana watacaala addoomadiisa uma baahna in xabsi la geliyo ama meel inta lagu xiro laga darajiyo kanini ay ku bararaan. Ma aha qof jinniya qaba ama sixran ilaajin buu baahan yahay. Qur-aanka la saaro in la sii daayo, qur-aanka la saaro ilaahay isagaa shaafiya. Aniga iyo iyagana nimanka ilaajada leh waxba ma hayno, laakiin iyagu waxaan leeyahay walaalayaal, waxba ka faa'iida miisan qofkan meesha isaga xariisan. Maaragtay waxaa khayr badan in dadka qur-aanka la saaro, haddana ay baxaan. Marka waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay baan igooga subxaana watacaala niyad iyo jacayl aan u qabo culimmadeeda qiimaha badan ayaa halka ay soo fariisisay. Waxaad ii sheegteen oo dhanna waxaan u arkaa sax inaad maaragtay aniga igu saxayseen. Waan idin kaga mahadnaqayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan wixii aad ka carooteen ee aan iga dhacayna ilaahay subxaana watacaala baan dambi dhaaf weydiisanayaa. Aad iyo aad baad noo mahadsantay walaalayaal. Shaqadana 10 sano soo waday, ma ihi nin saaki dhulka kasoo baxay. Culimmadana mar walbaba iyada waxaa hagaajin jirtay, dadkana seexi jirtay.
aad baad u mahadsantihiin, ilaahay ha idin dhowro, ashayguna aadam siro isi iyo sharaf allah kugu noolayo, carabkaagana ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, ashayguna barbaraawi ilaahay subxaanahu watacaala ha ku dhowro. Aad baadna u mahadsantahay, waxa weeye waxaana sugeynaa inaad noo timaadaan, aad nasaxdaan, haddaan idinka diidnana annagaa daalimiina. Inta hadda aad sheegteen in badan baanu ka qaadanay, waana idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idin sharfo, idinka culummadeeniya, idinka hoggaankeeniya. Anagu waxaan nahay masaakiin cilmi aan lahayn, shaqadaana ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray. Waxaad dib u fiirisaa youtube-ka, waa run waxyaaba badan oon qalday baa ku jira, laakiin ma fiirisay waxa ansaxay, ma aragtay dadka indhahala, ma aragtay dadka waalwaalan. Ilaahay subxaanahu watacaala sabab iga dhigay, miyaanu jirin qof ilaahay subxaanahu watacaala carabkiisa qof ku anfici karo. Ninkii suuratulfaatixa ku aqriyey ninkii gaalka, miyaanu ilaahay ku shaafin, miyaanan ahayn nin muslima oo maaragtay sunni ah, miyaan ilaahay awoodin carabkayga inuu dadka ku shaafiyo. Waxa weeye wax walba oo aan ku qaldanahay ama aan culummadayda igu dhibsatana allah iga madoobeyo, oo ilaahay wax kheyrbaahi u bedelo. alla iyo sharafo ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waad mahadsantihiin. Ummaddana wax weyn baad u haysaan, la-aantiinna ummaddani waxa weeye maanta wax badan baa ka qaldanaan lahaa ama jahli bay ku dhex jiri lahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala saakiya oo jimca ay waafajiyey inaan culummadeeda u mahadnaqo, oo aan mar labaad iyo marar hadii aan tirin karin u mahadnaqo ayaa mahadda iskale. Allahana idin dhowro arrinka isaga ah. Ilaahayga i waafajiyaan ku mahadnaqaya, noona yeera ama noo kalaya mar walbana nasaxa. Waxaweye raalli baanu idinka nahay, waanu ku faraxsannahay. Mar horaan soo geli lahaa qadka, laakiin shaqadii un baan waday, marka idinku baanu idinka wardhowreynaa. Jazaakum allahu khayrun jazaa. Saddexdaa shiiq gartay in maaragtay meediyaha ay iga soo saxaan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna ha idin dhowro. Ummadda muslimiinta ay ku dhaqan ehelkayga ah, ama dhaliya wadaag ama dharra wadaag aan nahay, ilaahay subxaanahu watacaala iyagana muraadkooda ha sahlo. Qof walba wuxuu jecel yahay muslim oo khayrana ilaahay ha waafajiyo. Yowmul jimca weeyaan, waana ramadaan, marka aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran jaza. Ilaahay baa mahadda iskala saaki waafajiyey inaan idin soo fadhiisto, waana uga mahadnayaa ilaahay. Wa sala allahuma cala nabiyina muxamedin wacala alihi wa saxbihi wasalam. Masha allah.